maanta codkaygu baad maqli doontaan saadogtiin dadka igu xiran marmar waa la igu bartay hadda marka maanta videogan aan idin wadaa wuxuu ku saabsan yahay gabadh wajigeedii danyeerka cunay marka waxaan sheekadaas aan ka sheekeyn doonaa insha Allah inta aan videoga bilaabin fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka noo saar insha Allah videogana like saara haddii aad jeclaataan insha Allah waxaan rajeynayaa videoga inaad jeclaan doontaan marka hadda videoga hadda ay noo bilaabo. This is Qisadii. 231 Rock Camerada. What's the problem? Police. Send the police. What's the problem there? The chip killed my friend. What's the problem with your friend? Oh, please. What's the problem with your friend? I need to know. Send the police up with a gun. With a gun. Hurry Who has up. a gun? Please hurry up. He's killing my girlfriend. What is the problem? He's killing my friend. Who's killing your friend? My chimpanzee. Oh, your chimpanzee is killing your friend. He ripped her apart. Hurry up. With a gun. Hurry up, please. There's someone on the way. With guns, please. waxaan ku bilaabaynaa marka hore codka hadda aad maqasheen waxaan doonayaa inaan idin micneeyo gabadha codkeeda waad ka fahmi kartaan inay baqdin ka muuqato codkan waxa weeyaan oo laga soo duubay waa markii ay dadka emergency-ga 911 ka la hadlayso oo ay leedahay saaxiibaday danyeerkaygii baa cunaya wajigeeda buu kala qaadqaadayaa wuu cunayaa ka soo gaadhay hayo waad maqlaysaan maaragtay naxdin iyo gariirka maaragtay aad ka dareemaysid codkeeda codkaas aad maqlaysaan waxa weeyaan markii ay weyba arkaysaa saaxiibadeed oo danyeerkii guriga ay ku soo korsatay oo wajiga saaxiibadeed saa u kala jiidaya gacmaheedii cunaya indhaheedii soo saaray waxyaabahaas oo dhan bay markaa arkaysaa marka sheekadaasaan maanta idinka sheekeynaya intii accidentkaas noo dhicin ee gabadhaas wajigeeda una danyeerku cunin baan idinka sheekeynayaa marka hore danyeerkana wuxuu ahaa danyeer hooyadii markay saa u dhashay isagoo 3 cisho jooga hooyadii laga soo xaday hooyadii sunbaa la siiyey si ay u seexato hooyadii bay kasoo kaxaysteen marka danyeerkanba isagoo 3 cisho aba hooyadii laga soo xaday meel baa la keenay marka isagoo oo bilo jira baa naag sandra la yiraahdo sawirkeeda hadda arkaysaan baa waxay kusoo iibsatay $50,000 ah bay xeradii marka uu joogay ay soo qaadatay waayo ninkeedii baa dhintay marka waxay tiri waxaan doonayaa baby yar oo aan korsaday oo kale bay ka dhigtay markay ay guriga keentay oo ay cidlada isayna u dareemin maaragtay waxay tiri waxaan doonayaa waxaan busy ku noqdo oo danyeerkaas aan u korsanayaa si baby oo kale danyeerkii way korisay in badan buu la joogay marka danyeerkaas aan idin sheego waxyaabaha uu sameyn jiray danyeerkan umuu nooleen si danyeer oo meel maartay laguma xirin oo xayawaanka kale kamuu mid ahayn iyadu gurigeedu la deganaa sida hadda ilmaha yar ee caadiga ee bini'aadanka caadiga dhasha loo koriyo saasay sandqa ay u korin jirtay danyeerkan yar xafaayad bay xidhi jirtay waxay bartay in musqusha uu markii dambe isticmaalo markuu yara weynaaday sida bini'aadanka musqusha u tagaan caan buuba noqday oo TV-yada baa laga daawan jiray filmaan iyo waxyaabo badan xaysiin ah buu sameyn jiray maadaama ay tababartay oo sidii ay u tababartay ilmo yar oo kale ah dharka caadi ugu xidhan jiray dadka kale caadiga ah buu la ciyaari jiray oo bini'aadan buu ka dhex mid ahaa taasaan doonaya in fahansiiyo siduu u noolaa oo kuma cusbeen inuu bidaan la noolaado waxa la yiri sariir gooniyo lahaa qol gooniyo lahaa maha cuntadiisa microwave-ka saga gelin jiray miisku fadhiisan jiray sida maarta in caadi u fadhiisano miiska markaynu cunayno danyeerkan magaciisana wuxuu ahaa Travis baa loo bixiyay Travis wax kasta oo bini'aadan ay sameeyaan wuu sameyn jiray aan hadalka ahayn mooyaane laakiin wax kasta wuu sameyn jiray marka Sandra gabadh bay la saaxiib ahayd oo Charla la yiraahdo Charlana ilaa iyo maalintii ay keensatay Sandra gurigeeda danyeerkan yar way taqaanay oo aad maaragtay ay subarteen laakiin inkastoo ay tiri markii dambe markii la wareystay waxay tiri kalsooni saas oo buuxda amaan heli jiray markuu ila joogo oo uu yara weynaaday waliba markaas ay sheegaysaa laakiin waxay tiri ilaa iyo maalintuu korayay waan ag joogay marka qof ku cusub ma ahayn Charla waayo isagoo yar bay la kulantay Soomaha marka waxa la yiri magaalada joogay baa wuxuu caan buu ka ahaa oo caadi buu dukaanada u tagi jiray wax loo soo dhiibi jiray marka dadka dhan wuu yaqaanay laakiin 14 sano markuu ahaa wuxuu gaadhay inuu
cunto badan cuno oo uu yara naaxo oo miisaan baa markaa koray waxaana bilaabmay inuu waqti gaadho oo uu dibsado waxyaabaha uu sameynayo marka de kulay bini'aadanka maartay soo ilaahay noogu talagalay inaan bini'aadan dhex noolaano waa sidaas oo kale xayawaanka ilaahay wuxuu ugu talagalay iyagu inay gooni maaragtay ay u noolaadaan in laakiin guri la keeno oo xayawaankii sida danyeerkan oo kale la yiraahdo de si bini'aadan u dhaqan kulay waxba isdiidaya marka wuxuu bilaabay inuu dad badan markaa ku soo boodo oo qaar maca farta ka jarto aggressive buu noqday wuxuu bilaabay inuu dadka la dagaalamo laakiin naagtan Sandra danyeerkan lahayd waxba kama qaban waxay dhakhtarka u batagtay sidii qof xanuunsanaya oo kale bay dawooyin u soo qortay si ay u dajiso marka dawooyin la yiraahdo Xanax oo dadka maartay yara warwalka badan iyo si loo dajiyo kuwaas siin jirtay marka maalin waxa dhacday inuu meeshii xirada ay deganaayeen inuu ka cararo dhaqankiisii uu bedelo marka telefoonka waxay u dirtay Sandra tan maartay danyeer kale saaxiibadeed bay ay tiri kaali caawi waxaan u baahanahay caawimaadaada u baahanahay maadaama adiguna si fiican ku yaqaano Chala xaafadii bay timi waxay isleedahay danyeerkan adba maartay ku kalsoon yahay marka si u dego adigu maartay adba caawi marka Chala gurigii bay timi way qabatay marka waxay tiri danyeerkii maartay si uu gariiriyay waxa ka soo qaaday qof xanaaqsan oo kale qof maartay gidaarka garaacay oo kale oo xanaaqsan oo maartay ama budbudaya ama qof xanaaqsan oo kale saas oo kale u eka oo qaylinaya waliba marka waxay tiri markuu arkay maalinta waxay tiri timahayga san u xiri jiray igu yaqaanay timaheedu ma ahayn waxay sameysay marka tana waa tan dawooyin soo siisay dawooyinkii show dawooyin culus bay siisay oo uga badisay marka gabadhan miskiinada ee saaxiibadeeda isle maartay saaxiibada caawi oo danyeerkan yara daji ma oga marka maadaama ay degdeg ku soo baxday waxay tiri san timahan u xiran jiray markii hore uma soo xiran waxay tiri mar unbu intuu eegay buu igu soo booday marka waxay tiri marka laga bilaabo waxba ma xasuusan karo laakiin waa marka ay Sandra ay 911 garaacayso oo aad qayladeeda iyo oohinteeda iyo baroorkeeda aad maqlaysaan oo ay leedahay saaxiibadeedii buu cunayaa danyeerkeygii saaxiibadeedii wajigeed buu kala jarjarayaa indhihii buu soo saaray hayo soo carara marka booliiskiina wuu yaaban yahay xuleema ma danyeerkaagii baa saaxiibada dilaya markaas tiri ha soo carara 12 minute buu dul saarnaa oo cunayay oo labadeedii gacmood ka goostay wajigeedii kala jaray indhihii soo tuuray ka waran marka dhiiga way dhiig baxday dhulkii bay taalaa booliiska markay yimaadeen isaga laftigooda iyagii booliiskii buu ka daba cararay oo ayagana de maadaama xabad haystaan way rasaas bay ku dhufteen maca wuu joogi waaye isagoo haddana rasaas ku dhacday buu haddana gurigii ugu noqday isagoo doonayay inuu qof kale maartay de uu dilo oo kale uu ku dulboodo marka meeshii buu ku dhacay sariirtiisii buu tagay baa la yiri isagoo wili de oo dhig baxayo oo ay rasaas ay lagu dhameeyay sariirtiisii buu tagay halkiiba marka uu ku dhintay danyeerkii gabadhii marka waxa isleeyahay way dhimatay oo waatanoo de jirkeedii uu kala jarjaray labadeedii gacmood jaray indhihii soo saaray afkii kale waxa wajigeeda waxaad moodisay meel maaragtay hiliblaha meesha maaragtay kuwa meel jarjara machine ba jarjara waxa la yidhi saas oo kale wajigeeda u ekayd jir kasta meel kale u yaalay waxay yiraahdeen markii dambe farahay soo ururiyeen gabadhii marka waa lala cararay marka waxa la isleeyahay way dhimatay oo way dhimanaysaa waayo waatan dhiig baxday laakiin ilaahay markii gabadhii waxay yiraahdeen iyadoo macaawili maartay dhaqdhaqaaqaysa oo soo jeeda laakiin wajigeedu uu noqday carpet ko kale oo dhulka la sibmay haddana hospitaalkii la keenay gabadhii wili way nooshahay way u qaadan waayeen dadkii hospitaalka ka shaqeynayay waxa ay 12 saacadood baa wajigeeda leeslaha leesku xmaartay leesku soo celcelinay maadaama ay naftu ku jirto koma baa la geliyay wajigeedii de waxa la yiri way isku keeneen mooyaan ila wajigeedii wuu baabay wajigeedii malaha hore maadaama ay dhabeeshay gacmaheedii ay maqan yihiin afkeedii maqan yahay marka waxa la yiri maca inta hoos oo dhan way kala fogaadeen oo waxay noqotay inay dhakhtaradu isku soo celiyaan anyway ala kulli xal sanado ka bacdi waxay ku guuleysatay 4 milyan waayo markii ay family-geedii ay maxkamadda geeyeen gabadhan Sandra
dee lahayd danyeerkan waayo waxay lahayd meel xero ah bay lahayd marka xeradeedii bay maxkamadda geeyeen maxkamaddii reerku ku guuleysteen 4 milyan baa la siiyey dee oo caawinaysa gabadhan si hadhow maanta wajigeedii dib loo sameeyo saaxiibadeed laakiin sanadka bacdi way dhimatay sheekadan ka sheekeynaya sorry waqtigeeda ma sheegin waxay ka dhacday dalka Mareykanka 2009kii 2010kii Sandra danyeerka lahayd way dhimatay marka iyadu hadda ma noola laakiin gabadhii kale baa nool oo wili wajigeedii maartay marba operation ay gashaa wajigeedii qof kale oo dhintay baa wajigiisi loo saaray saadaba aragtaan wajigeedii markii hore sidoo ahaa iyo hadda maaha hadda waa taad aragtaan qofka wajigaas hadda idin muuqda maaha gabadhii wajigeedii markii hore oo lama sameyn waa qof kale oo dhintay baa wajigiisii inta laga soo saaray iyada lagu sameeyay laga yaabo qaarkiin inaad tiraadaan maartay suurtagal maaha laakiin hadda bariyahan haday maartay idinku cusub tahay way jirtaa qof baa wajigiisa qof kale lagu xiraya oo oranaya marka aqbalaya markaan dhinto hadaan dhinto kale wajigeyga ama gacmahayga ama wadnahayga kale wuxuun baan donation maartay u siinaya oo waa iga qaadan kartaan oo kale marka wajigeeda qof dhintay gabadh kale oo dhimatay baa wajigeeda lagu xiray sidaas leeg waxa loo sameeyay gacmo kale loo sameeyay laakiin gacmihii markii gacmo kale loogu xiray gacmihii kale infection bay ka qaaday way ku xanuunsatay markii dam waa laga jaray gacmihii marka maanta wali way gacmo laadahay laakiin wajigeedu waa caadi oo saas hadda ku socotaa oo wajigeeda happy bay ku tahay waxay tiri intii wajigeyga la sameeyay waan hadli karaa caadi hadalkayga ma asfiican baa loo fahmi karaa bay tiri waxay tiri cuntada macaan caadi ma hadda cuni karaa markii hore wax kasta tuumba maartay afka de looga gelin jiray marka hadda aad iyo aad bay u faraxsan tahay waxayna u dagaalantaa in laga hortago dadka doonaya ama de lacagta haysta in xayawaan aan loogu talagelin in gurigooda ay keensadaan maadaama ay bini'aadamku de ilaahay maartay kala fogeeyay oo ay dangerous ay tahay oo ay waxayada ku dhaco kale ay dhici karaan hadii qof kale de loo ogolaado uu yiraahdo qof kale ana de danyeer ma guriga maartay ku korsanaya oo kale waxyaabahaas maanta ka hortagta oo ka dagaalanta marka nolosheedan aad iyo aad baad ugu faraxsan tahay xaaladeeda halkaas maanta marka maraysa marka asxaabta videoga halkaas aan ku dhameynaya insha Allah waxaan rajeynayaa inaad jeclaateen videogan hadda jeclaateen saayidi sheegay like saara insha Allah marka asxaabta waxaan leeyahay saa iyo nabad geliyo kulan dambe video kale isku arki doona assalaamu calaykum